urka weyn weynaha damale gobolka sanaaga ayaa baaq nabadeed oo kala duwan u diray beelaha dirirta colaadeed ku dhaxmartay deegaanka dharkeen ee gobolka sool sidoo kale wax baaq mid lamid oo direen dagaalka dhawaan ka dhacay tuulo ka tirsan degmada gaashaam ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxayna dhamaan ba dadkaasi dagaaladu dhaxmarayaan ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalada nabadna ay ku soo dabaalan waxana hadaladoodi kamid ah sidan baaq nabadeed u direyna hadaan u nahay haweenka reer sanaag annagoo isku duuban bari iyo galbeed koonfur iyo waqooyi beelaha isku leenaya gobolka sool tuulada degmada dharkeengeey waxaan u leenahay dadka isku dilaya ee maxay ay tahay shicibka ee halka isku leenaya dagaalka hal la hakiyo baan u leenahay ilaahayna waxaan ka baryayna waa rabadaan waa maali khayr qabta waxaan u leenahay ilaahay dhankiisa biyaha kaga shubo halka wax annagu waa haweenka damal waxaan u taaganahay baaq nabadeen baaq cod dheer ku sheegana dadka isku haya dharkeen geeyo ee maxay gobolka sool walaalaha islaynaya waxay isku dilayaan wax misqaala darri ay dhameyn karaan ay tahay rag wiil maxay tahay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dagaalka dhiga maxay ahay tolay nabadgelyada qaata waxaan horta hambalyo u dirayaa wasiirka maxay ahay tolay arrimaha gudaha ee nabadgelyada waxaan u leenahay wasiir waran cadde uu mahadsan yahay aanu halkan baaq aad uga jeedinaynaa dadka isku leenaya gobolka sool maxay haytay aanay ragga dhamayn in maxay haytay ay ilaahay ka baqdaan waxaanu idin leenahay ilaahay u soo noqdo ilaahay u soo noqdo nabada adkaya waxaan leenahay dagaalka hal joojiyo dag waxaan ka tirsanahay ururka damal ee ka shaqeynaya nabadgelyada iyo horumarka dalka een colaada ka soconaysa een maxay haytay gobolka sool ee meesha la yiraahdo dharkeen geeyo waxaanu leenahay walaalayaal joojiyo colaada waxaanu leenahay walaalayaal joojiyo colaada qoriga dhiga maxay haytay xal nabadgelyo ku soo dabaala gogol nabadgelyo fidiya maxay haytay dagaalka wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho waa wixii hore inoo ragaadiyay waa waxa Soomaali u baabiyay waxaanu leenahay walaalayaal inaga daaya dagaalka waxaanu kaloo baaq u jeedinaynaa meesha la yiraahdo maxay haytay gaashaamo oo dagaal culushaysna ka dhacay waxaanu leenahay la joojiyo dagaalka dagaalka ee la joojo dawladda Itoobiya iyo dawladda Soomaaliland sif midaysan dad jaara oo walaala oo maxay tahay ka dhaxay dhaqaal weyno ahayn hal la joojo dagaalka hal la joojo dagaalka arrimaha gudaha Cali waran cadde oo si mug leh iyo miisaan leh uga shaqeeya nabadgelyada nahay ururka gobolka Sanaag ee maxay tahay damal ee maxay tahay la shaqeeyso anaga iyo ummadaha kaleba waxaan u leenahay hambal iyo dagaal wiil baa ku dhintay wal kuma dhasho waxa weeye wax laga badow ka baxay maanta dagaal baa jira wax xal iyo khilaafaad lagu dhamaynayo maaha in wiil lagu dilo maaha in oday lagu dilo maaha in hooyo ku goblanto dagaalka ha la joojiyo waxaan ugu baaqaynaa gobolka sool dharkeen geeyo dagaalka in la joojiyo baaq labaad waxaan u jeedinayaa gaashaamo axmed dubmad caga cadde dagaalka ka soconaya ee soomaalida itoobiya wada dega ah ee qaybi ka soo jeedo soomaalilan dagaalka ha la joojiyo soomaaliland iyo itoobiyaba waxaan ugu baaqayaa dagaalka ha la joojiyo xasuuqa ee ballaadhay nabadaan ilaahay wuu idiin cadhoonayaa inanbadiinniba qalanaysa guryihiinniba asay saarteen hablihiiba idinka cararay war gurmada war cawdubilaysta gabagabadiina isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ayaa tacsi u dirtay dadka dagaaladu ku dhex marayaan goobahaasi kala duwan waxaan leenahay dagaalka wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho sidaa darteed dagaalka halkaa ka socdo imika joogsaday waxaanu ku dhiirigelinaynaa bulshada halkaa joogta dagaalka in laga hortago la joojiyo baaq nabadeed ayaanu soo jeedinaynaa haddaan nahay haweenka gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo